maayir ku-xigeenka degmada ceeri gaabo saalax ismaaciil cabaase ayaa xariga ka jaray rirsi business center and fuel station oo ah goob ganacsi oo koobsata adeegyo kala duwan, taasi oo ganacsada cabdiqaadir faarax maxamuud uu ka furay kantaroolka galbeed ee magaalada ceeri gaabo. Waxaana goobtan ganacsi ee lagu magacaabo rirsi adeegyada laga heli doono ka mid ah qaybta kafateeriyada, kaalintii shidaalka, supermarket, laabeejooyinka baabuurta, spair partiska iyo sidoo kale hoolka shirarka oo baaxad weyn. Munaasabaddii lagu daafurayay Rirsi Business Centerna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax dhaqameed kala duwan, ganacsato, isu duwayaal, xildhibaano, haween iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qaybaha ay ka kooban tahay Rirsi Business Center, mulkiilaha meheraddaasi koobsatay adeegyada kala duwan, ganacsade Cabdiqaadir Faarax Maxamuud oo ku magac dheer ganacsade Xaaji. Maanta waxaynu isugu nimi xafladii xarika jarka dhismaha kan ballaaran oo aanu muddo 2 sanadood ku dhow dhisini. Halkan waxay ka kooban tahay dhismahani wuxuu ka kooban yahay kaalintii shidaalka, howlkii xafladaha iyo siminaarada, kafateeriyadii oo restaurantkii ah, laabaajadii, intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Waxaa intaa raacaa supermarketkii, waxaa raacaa spare partiskii buu ka kooban yahay dhismahani. Ilaahayna waan ugu guuleeyey, waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Cargaabe ee degan magaalada inay magaalada dhisaan oo wax geliyaan, oo magaalada waa magaaladeennii meel kale oo la qabtaa ma jirtii, in magaaladeenna wax ka dhigno. Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira xildhibaano, isuduwayaal, madax dhaqameed kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabaddii lagu daafurayay meheraddaasi, haween iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey. Waxaanu halkan aynu maanta ku furaynaa Rirsi Fuel Station and restaurant. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa u ducaynaynaa dadkii Xaaj Faarax oo maalgeli fara badan geliyey. Aad u hambalyeynayaa Xaaj Faarax oo aanu halkan deriska ahayn muddo dheer, iyo dhaqaalaha kaga baxay oo aan ogahay, waxaanuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay uga soo celiyo insha Allah dadka qurbaha jooga iyo kuwa dalka jooga labadaba. Waxaynu aad ugala hadlaynaa inay sidaa Xaaji ku dhiiradaan inay dhistaan dhulkooda. Waxa halkan waa duco, wixii la isugu yimaadaa waa raggii horaa sheegay inta ay ka kooban tahay ee qaybood ay tahay dee raggii horaa sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaanu soo dhoweynaynaa mashruuca kan ganacsi isku dhafan sida la sheegay dhowrka qaybood ka kooban isugu jira fuel station-ka, kafateeriyada iyo spare parts-ka. Runtii waa mashruuc loo baahnaa wax badanna ku soo kordhinaya magaalada. Waa faa'iido soo korodhay cid kasta oo reer ceer gaabaana looga baahan yahay. Ciddii awoodi karta, ciddaan awoodinina waa inay niyadda ku hayso. Anahay Allah ha u barakeeyo ganacsadaha weyn ee Xaaji Faarax Maxamuud. Halkan oo kale marka la furo 15 qof baa haddeer ka shaqeynaya, 15 qof ilaahay khayr siiyay, dee shaqo abuur buu sameeyey. Ducan weyn ee maanta xariga laga jarayo ee uu Cabdiqaadir Faarax Maxamuud maalgeliyey, si aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa uguna ducaynaynaa Xaajiga. Waxaan leenahay Ilaahay kuu barakeeyo. Iyadoo kaalmaha shidaalka tineg wax lagu miiso ayuu kaalintii ugu horreysay barnaamijka digitalka uu inoo keenay ee bamkan isagaa ku dhiiraday, markaasaa lagaga dayday oo kaalmaha kale fureen. Runtii waan u hambalyeynayaa Xaaji Faarax Maxamuud oo magaalada ku soo kordhiyay kaalintan casriga iyo supermarketka si wata iyo hoolkan. Runtii waa dhismo aad iyo aad u wanaagsan oo casri ah, waana meel loo baahnaa oo magaalada ganacsigeeda wax ka taraya iyo bilicdeedaba. Xaaji Faarax Maxamuud, marka koowaad waan u hambalyeynayaa, marka labaad waa dhiirigelin. Waxaan leeyahay Xaaji wuxuu ku dhiiriday business ama investment ballaaran. Waa ku hadlaya afka jaamacadda Goolis.
كلي وحي نغني سا وحن نغني ناكلينتي أما مع ميشا حرونتن قارهان هولالكو أنا أضغب باهان نهاي حفلة ده هوكالي إن هورنا ودشتغينتي ونوغد حيسي إن عبدالقادر فارح محمود وفري وحنو لانا هاي إلهي هكو بركايو هكار ديغو ميت بركايسان أو إلهي هكو نبت قليبان لانا هاي وحن ما تاكن قبلن قادة يانو وانو قهد ليافك دليرة ده قبل كسناك خاصة تنتقمد آهر قابو إن هالكني مسلي شنو نغانتون تشاء الله بإذن الله الكريم وحن سوغن نمي حفلة فريتان ورسي أو كوبان حياب بدن صد الله شاقي و آد يا آد مقادو أقو باهنتاي هلين حاجي إلا هاي هو بارك هيو كالنتن هرسي يلا كتيرا كل اسمير بارك هيو كمديين هنو اسمير بارك هيو وان بادو تنين يا كوي قول استالله كاليكو anna guna waxa weeyaan dawad ducada oo aan ku raacsanahay een mashruuc aan dibkii barakeysan ba ilaahay aan ku barayna inuu haado een meheradahan badan ee ila todobaad isugu jira isxambaarka ee qiimaha badan ee uu Haaji Faarax ama Abdulqadir Faarax Maxamuud oo halkan ka bineeyay sida loo sheegay hawl badan ba ka soo martay dhaqaale badan inuu ka galay waxa weeyaa shaqaabuur balaaran uu sameeyay ummadu uga faa'iideeyay furka مشروعاً ونوف هيرجليي عبد القادر فارح محمد وفكر وناكسن وبلع وناكسن وحقوق وريهن تديسي مشروعاً ده وحاسو الدنياه كجلين إله الرحمن كأه غني الغني المغني حوسو عليو وحقوق جليي يوحك سيادة بطن سند والبا وحا نمرت وآخرنا صدق قرانك هالميسة كلي أنا واحد ولا يبارك هذا وين هاي كسوق الشيء قرآن كأوجعلي هاي يدين تأوجعلي هاي قبل قبدينا واحد هالكاسيك الله تليها قيمة بوليس كقبل كسرق عبد الساق محمد فارح يسدو كله تليها حبس قد حي مقالة عيرجابو يولي بما يركو حجين كدقمة عيرجابو صالح إسماعيل عباسي يجون جستو السود ويجي جناح سكان بلارن إلا قفري مقالة عيرجابو حاجة واحد ولا أنا اسمها غروح ضبطنا ونودس هاي ee bilicda magaalada kordhiyay ganacsiga faraha badan ee noo sameeyay ilaahay ha u barakeeyo xafladan daafurka ganacsigan Abdul Qadir Faarax waanu hambalyeynina waxay nooga baahan yahay waa duco waxaan leenahay Allah subhanahu wa ta'ala ha ku barakeeyo sanaagna waxaan leenahay reer ceerga qasatana war ha lagu dhirado oo mashruuca weyn ee aad abuurtay ee dhowrka nooc isugu jira ee maanta aynu joogno ee harsanayno ee ka hadlayno ilaahay waan ka baryaynaa barwaaqad ka doonaysaa inaad ka heshe kahel oo kumaal bilada magaalada hagaaji waalki laga soo galay anagu hadaan nahay dawladda hoose inaannu shahaado sharafti koowaad aanu bixino xafiiskaygana kugu gudoosino si kastaba haatee goobtan ganacsi ee lagu magacaabo Ritzy Business Center and Fuel Station ee koobsatay adeegyada kala duwan ayaa goobtii noocaydan oo kale ay ugu horeysay laga furay magaalada Ceyrgabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV Ceyrgabo